gaadiidka arkaysan ciidamada gaadiidka cuslaa iyo taangiyada iyo wixii waan u celinay waxa dhacay meeshuna munaasib kuma ahayn sideedan aan ku qabanay laakiin xafladda tan xigta meel loogu talagalay iyo maxfal ku yeen baa lagu qaban doonaa laysma gaarin diyaaradan hadda waa yariina insha Allah marka soo socota waxa arki doontaan diyaaradii dagaalka run oo maraya bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad ayuu mahadsantihiin idaacadaha qaranka kuwa shacabku leeyihiin iyo kuwa xukuumadda leeyihiin ba saad isu kaashateen maantay ood uga soo qayb gasheen maxfalkan aad u jeedaan oo wejigii soomaaliya wax badan ku soo kordhiyey haddaanu nahay guddigii sare ee qabanqaabada ee xafladahan dhacaya waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa ummadda soomaaliyeed waxaana maaragtay u mahadcelinaynaa idinka gaar ahaan warbaahinta sidaad uga qayb qaadateen sidaad u geyseen muxuu aha dalka u geyseen waa mahadsantihiin allah idin karaameeyo laysma gaarin diyaaradan hadda waa yariina insha allahu marka soo socota waxaa arki doontaan diyaaradihii dagaalka run oo maraya maanta hadda gaadiidka arkaysaan ciidamada gaadiidka cuslaa iyo taangiyadii iyo wixii waanu celinay waxaa dhacay meeshuna munaasib kuma ahayn sideedan aan ku qabanay laakiin xafladda tan xigta meel loogu talagalay iyo maxfal ku yeen baa lagu qaban doonaa shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degme ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eirboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah